wada muuqatiyo saaca quruxdiisa sinjigi abkiin lagu yaqiin dhaqanka soomaali sawtkiya mushaarada baxdiyo sacabka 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 yeedhaya sacabka yeedhaya muuqatiyo saaca quruxdiisa sinjigi abkiin lagu yaqiin dhaqanka soomaali sawtkiya mushaarada baxdiyo sacabka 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 yeedhaya sacabka yeedhaya sawjada arooskiyo marwada laajka loo saaray qoysaaray ka dhalato awel lama sineeko dhe sawjada arooskiyo marwada marwada taajka loo saaray qoysaaray ka dhalato awel lama sineeko dhe samiyo wanaag balagu karshe yaanay saran seerin saldhigad binaysiyo markaad geysa sabadeeda kofta sidii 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 kofta sidii lagu yiqiiniyo ku dhaqo sabab barwaaqaysan sabab barwaaqaysan.